qoraxdu marka ay dhacdo magaalada muqdisho waxa ay gashaa mashquul xoogan inta badan wadooyinka caasimadda waxa ay noqdaan kuwa mashquul badan iyaduna dadku ay waqti ay ku qaataan goobaha lagu caweeyo. maalgashiga ganacsatada ayaa ah mid si xawli uga socda magaalada muqdisho. xasiloonida waxa ay keentay in shakhsiyaad badan oo qurbaha ka yimid in dalka ay dib ay ugu soo laabtaan goobo ganacsi oo hor lehna ay ka furaan magaalada. waxaana la dhihi karaa tartan dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga ayaa xilligan ka socda magaalada muqdisho. halkani waa shirkad lagu sameeyo borostada, waana markii ugu horeysay Soomaaliya laga hirgeliyo digaag loo sameynayo qaab casri ah oo loo yaqaan borosto. waa mashquul waxaana suuro geliyay shakhsiyaad Soomaaliyeed ee ka yimid qurbaha, waxaana albaabada loo furaa galabkii, waxaana albaabada loo laabaa habeenkii 2 habeenimo. waa mashquul, qof walba number ayuu jaranayaa, dalab ayuu dhiibanayaa. mid ka mid ahi ragga goobta ka cashaynayay ayaan la sheekaystay. haye ciidid bal ka waran meeshan maxay iga sheegi kartaa? wallahi sida ujeedidba meeshan waa ka cashaynaa, xaafadda waaye. maalintii yaa la shaqeeyaa, habeenkiina baashaala la isaga soo aadaa. marka waa dhalinyaro badan oo xaafadda saaxiibaana aan jooga soo raacnay. marka waan u jeedaa xilli dambe inay tahay oo ilaa 3 saac ku dhawaad ah. alxamdulilah waa meel iska wanaagsan waaye. cashaan u soo doonanaa baashaal, waa sidaas waay. haye chicken ama digaag iyo rooti iyo maxay raahdaa chips iyo toon iyo coca-cola ku hortaal, bal waxay iga sheeg. wallahi ujeedaa dee waxay ka mid tahay horumarka dalka uu gaaray runtii, oo inaad casho noocan oo kale ay hesho waxa waaye aad ay u wanaagsan tahay. meelo fogfogna maan xaafadda agteeda la waaye. marka markii hore ma jiri jirin casho noocan oo kale ah oo ku saabsan inaad jikin iyo aad cuntid iyo waxyaabo sidaasoo naftaadu ay u baahan tahay. marka aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. laakiin chickenka marka loo fiiriyo chickenka kale waa ka disan yahay qaabka loo sameeyay digaagan. waa nooc casri ah, borostada loo yaqaana, bal ka waran. wallahi aad u macaan horta runal rabaa. marka waa kulleeto farsamada ku soo korortay waaye dalka, oo dadka Yurub nooga yimid iyo meelahaas ay ku soo kordhiyeen. marka horumarkii ka mid tahay horaan u sheegay, waana ku faraxsanahay inaan dalkeena ka helno casho noocan oo kale ah. maalintii oo dhan markaa shaqaynaysid, habeenkii waxa u baahan tahay lagu baxsi, meelo aad wax ka cabtid, meelo aad soo fiirisid. marka aad aan ugu faraxsanahay. inta badan dadka halkan wax ka iibsanaya waxa isugu jiraan rag dhalinyaro ah iyo weliba daa oo habeenkii halkani ku nasta. ragga qaar ee markaasi dalabka u maqnaa ayaa waxay ii sheegeen in habeen walba halkani ay reeruhu ay casho uga gadaan. haye
dhowr lambar haystaan filaya 156 iyo 12 iyo hal door maxaa ku iibsanaysaa waxaan ku iibsanayaa midka weyn iyo midka yar iyo cabitaankiisa ayo waa kashinkii alaab yar la socoto tomato iyo tomaatadii iyo toonadii iyo waxa toontii kale kajabkii kale lagu cunayo waay brosto noocan loo sameeyo waddanka marra ugu dambeysay waa markii ugu horreysay la leeyahay oo brosto noocan waddanka la keeno balse waragta adiga maasha Allah aad iyo aad aan ugu faraxnay wax badan waa uga kaaftoonnay wax badan magaciisa waa maqlaynay inkastoo waqtigii barisamaadkii annaga aanba ogeynba brosto magaceeda aan ka maqli jirnay dadkii Sacuudiga iyo meelahaas ka imaadaan nooga sheekayn jirnay laakiin maanta ayadoo xay iyo rasmi ah haynaa chibiskana maxaa asaga la isku cunayaa chibiska iyo asaga iyo xabadiisa rooti iyo kajabkaas waa iswataa waa lagu cunaa tijaabin kartaa chibiska hal mar maasha Allah ha waa mid laga soo shaqeeyay oo okay ah laba xamar ay ka soo shaqeysay dadkii ugu reer magaalada meesha ay ka hana qaadayso waay marka maasha Allah halkan maxaa ku jira inta waxaa ku jira tuuntii kajabkii lagu cunaayay chibiska lagu cunaayay ka waran marka hadda waxa la marayaa xilli danba la marayaa 10 habeenimo la marayaa oo meeshan waa aad ay mashquul u tahay bal ka waran isbeddelkan ka jira magaalada hadda xamar weynaan ku suganahay hase aatee markaad fiiriso qaabka loo sameeyay iyo isbeddelka iyo dadka sida u imaanayaan maxay iga sheegi kartaa waa horumarkii aan ku tilmaamayna gobolka Banaadir inuu hana qaaday inay nabadda soo carfayso inay nabadda soo udgoonayso annagana tallaabadaas baan ka shaqaynaynaa waana ku faraxsanahay in macnaha hadda waqtiyadan aan dhaxda aan kula hadlay dhaxda i dhuuqsan waxaan ka imid liido hadda waxaan joogaa brostadii waxaan sii qaadanaa cashadayda insha Allah laba qayb waay qaybtan way weyn tahay qaybtan way yar tahay marka qiimadeedu ma sheegi kartaa ha kan waxaan ka bixinaa $6 midkaana $3 cabitaanadana waa nus $. ma adiga iyo hooyadooda iska leh kana aabaha aniga iska leh aad oo maasanta waxaan ku rajeynayaa nolol wanaagsan ku rajeynayaa insha Allah muqdisho anna waxaan u rajeynayaa ilaahay idinkiisa iyo universal aad iyo aad aan ku mahad celinaya maadaama aad ka shaqaysaan horumarka dalka iyo gobolka Banaadir aad iyo aad u mahadsantiin aqoon-yahanada sida taqaatiirta ayaa qayb ka ah shakhsiyaadka aan kula kulmay goobtani sheekadani ayaana dhex martay ka waran meeshan hadda cashada adag cashada halka gadata وافعا ما شاء الله العشاء البروست هو مادة لذيذة في العشاء بس لكن الغداء ليس ونحن متعودين في المملكة العربية السعودية وفي اليمن على البيك وجئنا إلى في الصومال ولم نجد في أي مكان حتى وجدنا في حمروينا ما شاء الله أكل مرتب ونظيف وأكل ومجلس مرتب وكل شيء إن شاء الله. ما تقدر أن تتكلم اللغة الصومالية أم صعب؟ حير أتكلم شوية حير. إذن كيف تعيش مع الناس الآن؟ في الصومال أعيش والله الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى عندما أتيت وحير لكن لحد الآن وح بدان إن شاء الله هل بيل سدح بيل وبرته أفضل مالي. حوجا وكهذا كرتا. ها؟ وكهذا كرتا تتكلم شوي. أنا من تقدر أن تتكلم باللغة العربية قليل؟ لا أتكلم اللغة الصومالية وحيرة. أنا قام محمد أحمد وحربة أنا قام حمروينا مداوات أعشاب والحمد لله الحين هل سنة إبر وجوجا في الصومال. إيش اشتريت هنا؟ إيش هذا؟ بروست ما شاء الله وافي عنه. كيف البروست حلو معاه ما شاء الله وافي عنه. يلا عفوا هبينكي واقع 10 سنة فلاه كور. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نحن نتعشى الحمد لله حينما افتتحت هذا المكان بروست يسمى بروست حمر 2 رقم 2 الله يعطيهم العافية بأولاد الشيخ أبا أحمد اسمه محمد أحمد الله يعطي العافية أنهم فتحوا في هذا المكان لبروست الله يعطيه العافية ويحفظه من أعدائه ويحفظ البلاد والعباد. هذا نحن الآن في مقدشو لقد جئت مشان بزيارة مولد النبي صلى الله عليه وسلم أن تكون هناك المحفل الإسلامي المؤسسي والدي الشريف عيدروس بن علي بن أبي بكر النظير العلوي. الحمد لله لقد عملنا زيارة النبي صلى الله عليه وسلم وأنا بذات الشريف عبد الرحمن عيدروس إن الحمد لله بالعام الماضي لقد عملنا المولد النبي صلى الله عليه وسلم والعام الآن نحن موجودين قد عملنا مولد النبي صلى الله عليه وسلم
وقد سجلنا في بعض الأماكن. الحمد لله ممكن رأيتم صورنا، والحمد لله نشكر الآن الصحفي الصومالي الذي أتانا بمفاجأة في هذا المكان، محل بروست حمر رقم 2. الله يعطيهم العافية وجزاهم الله خير. خلاص ساعة كم بتجي هنا في الليل؟ ساعة كم بتجي هنا؟ أنا كل ليلة نجي بعد صلاة العشاء لغاية ننتظر الإذاعة الجزيرة وإذاعة الصومال مشان نعرف كيف أحوال المقدشو، لأنه هنا أنا ولدت في هذا المكان مقدشو في عام 42، عام 1942. خلاص جيت هنا بعد صلاة العشاء، بتجي هنا تتعشى هنا، بعدين متى ترجع للبيت؟ نعم، أنا أتعشى هذا المكان كل الليلة وأرجع البيت بعد الساعة 9:30 في الليل. ممكن أنت جيت لليمن؟ أنا جيت الآن من تريم الغناء بحضرموت، وأولادي ساكنين في عدن جول السفينة. خلاص جيت لعدن، والآن أنت في الصومال، خاصة في العاصمة مقدشو. كيف الأجواء؟ كيف الجو العاصمة الآن؟ الحمد لله رب العالمين، الحمد لله مقدشو لقد صحت الأمور كلها، والله حفظهم من أعدائه ومن الأعداء الذين سبقوهم بالإيمان. الحمد لله الذي سبقوه من أول. marka laga soo tago dhalinta waxaa jira qurba joog oo qurbaha ka timida sida dalalka carabta oo halkan yimaada marka ay salaado cisho ay soo dukadaan. دكتور ka waran magaalada muqdisho marka loo fiiriyo isbedel weyn ka jiro oo dad badan ay imaanay qurba joogta wadanka dib ugu soo laabanaya, horumar badan ka jiro. waxaa ka mid ah qaybtan broostada oo digaaga oo qaab casri ah loo sameeyo, bal waxa iga sheeg. والله أنا مقتهي مقدشو مقتهي دتك هرت سومالي دجن أو خارج كدجن أو دن والدياسبرا اللي يراهدو سومالي أخدي كقبان، لكن مركا أنا عن إمد سديد مر مقان ومركي سجال بر عيان صعدا دتك مركا سير هذا والدكتور أحمد عدو مقدشو أيام مقي سديد سجال مر أو تجايو مركا نكان متوريس على يالنا waraysi badan bay ila yimaadeen. waxyaabaha iyaga ay sheegayaan waxba kama jiraan. nabadgelya dalka ka jirta, dalka waa dhismo haya, international community aid ayay soo wadaan, waa adiga mugtahay campaign badan baa socda. marka aniga dadweynaha Soomaaliya waxaan u sheegaa dalkiina waa lama huraan, dalkiina kaaliya, dalkiina mugtahay waa meel mugta laga irsanaayo, shati keen lagu dhahayo, sharciga ku joogtad keen lagu dhahayo, caruurtaada oo la baqaynin, caruurtayna xagga mugtahay dhuumasha ayaa lagu haya, waa la qarsana, waa la afduuba, meel kasta mugtahay nin walba caruurtiisu u ceshana, gabdhaheena xagga way ku baaba'een. marka Soomaaliya maanta muxaddaad aad fiirisid Yurubta waa ka horeysaa. Prost Express ayaa laga furay, wixii adduunweynaha laga cunay dhan baa laga furay. war dalka kaaliya, dalkiina nuuriya, waddanimada lagu sheegaa waa ninka Soomaaliga dalkiis waa inuu uriyaaqaa. maalgelintiina Kenya iyo Afrika meelaha aad gelinaysaan oo maaliya ummiye nagu dhacayso, inta ma kugu dhacay dalkaana ma lagu dhacay hantidiina kansada. maanta waxaa meesha ka furan Prost Express oo xamar weyn laga furay xaafadayna oo Muqdisho oo qadiimka ahaa, oo maanta aad u jeedaan mugtahay Prost Express queue loogu jiro. dhalinyarta duqowda hooyooyinka gabdhaha waxa dhamal ardaydi maalintii ilaa habeenkii queue ilaa midnight loo joogaa. waa meel isku booming ay noqotay. war dalkiina mugtahay faa'iidada ay maanta ay taal wax Yurub laga cunaya inta laga cuno haya. marka dadweynaha Soomaaliya waxaan u sheegaa waa inay dalkooda ay u riyaaqaan oo dalkooda maalgeliyaan. dadkan sidii oo mugtahay u maalgeliyeen Prost Express dadka sameey Ilaahay khayraad ha siiyo, magaalada way nuuriyeen, shacbiga way dharjiyeen, cunto macaan badan way na siiyeen. haddana cuntadii oo aniga ii taal waa mugda duhurtii waa ka cunay, haddana waa cuno haya. asxaabtayda oo hotelka ila deganna ayaa mugtahay waa iga sugo hayaan. hadda anigoo cunaayo bal fiiriya dhadhanka iyo saa u go'aysa u qaadanaysa. ما شاء الله
waxaad dhaysaa mugtahay maraykanka iyo mugtahay UK-ga miyaa laga sameeyey waa dhalinyar Soomaali ayaa sameysay waxaan oo training qaad oo dad ajnabi oo mugtahay khaarij loogu keenin ila saaray waagaag imsa joogta Muqdisho muqdisho hadda waxaan joogaa bil iyo laba beri nin doctor tahay cudurrada guud aad qaabilsan tahay maalintii waa shaqaynaysaa habeenkiina waqtigaada waxaad ku qaadataa halkan Bros Express waxyaalaha aad ku aragtay meeshan isbeddelka ka jiro maxay iga sheegtaa isbeddel oo mugtahay cajiib oo mugtahay oo dadka filanaynin xataa aniga aan filanin ayaa meesha ka arkay wadooyinkii nadaafadda laga sameeyey dadkii oo mugtahay mas'uuliyadda is saareen shacbigii oo waddankooda jeclaystay inay horumariyaan ayaan ka arkay dhismaha ka socda developmentiga oo meesha ka socda anakana mugtahay meesha waxaan u nimid inaan dalka aan taageerno shacbigayna oo mugtahay maadaama aan doctor distributor of medicine aan ahay oo shirkada Alliance Global oo Mareykanka iyo Care and Cure oo wakiil aan ka ahay ayaan jeclaystay inay dadkayga mugtahay daawooyinka ugu fiican la siiyo meeshii laga keenay daawooyinka oo mugtahay oo feega ah marka mugtahay hadda daawada mugtahay meesha markaan keenay isbitaal badan baan geeyay isbitaalladaas mugtahay waxay yiraahdeen daawooyinkan kale lama soo gaarin aad baad ugu mahadsan Dr. Maxamed waagaag hadda brosta ku agtaalo imise qayb ka kooban tahay ya imise ka kooban tahay brostadan waxa rooti chibis iyo chipsigi iyo laba gacan oo mugtahay lagu dargaay oo la dhameyn karin weynaanteeda iyo culeyskeeda ayaa mugtahay ay caloosha ku buuxinaysaa dhadhankeedana mugtahay lama siisan karaba waagaag brostadan magaalada Muqdisho oo kaliya tuun oo dhadhan siinayso oo cudurka bini'aadamka mugtahay pressure-ka ay dejinayso xataa ayaa lagu siinay iyo kookihii ku dejin lahayd waa tahay brostadan magaalada Muqdisho ay ka howlgashaa haatan gobolada weli ma aysan gaarin magaalooyinka waaweyn ee waddanka Soomaaliya ma ku rajaweyntihiin ama mas'uuliyiinta meesha markaad aad fiiriso maadaama aad isugu dhawdihiin ma kala hadasho inay ka hirgeliyaan magaalooyinka waaweyn Soomaaliya sida Garowe oo kale Hargeysa oo kale Kismaayo oo kale Baydhabo oo kale in la geeyo daraad ayaa taladan ayaan siiyay walaalaheen oo meesha fureen marka Muqdisho maadaama caasimadii ay tahay aad ka bilaabeen war ku xijiya degmooyinka kale iyo gobolada kale mugtahay like Puntland oo kale Somaliland iyo Shabeellaland iyo meelayaasha waaweynka dhan oo laga aqoonsan yahay marka dadkii markii ay mugtahay propagandadaas ay maqleen Soomaaliya Muqdisho laga furay Bros Express war noo keena marka dadkii baan u sheegay ayaan dhahay waxaan mugtahay waa loo riyaaqay marka Soomaaliya waxa leeyahay Puntland iyo Somaliland waa inaad geysaan laana Puntland iyo Somaliland waa dal weyn oo Muqdisho mugtahay la tartamayso dhan dhaqaale iyo nadaafad iyo meel kasta especially mugtahay Hargeysa kale booming waay Puntland Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso waa meesha boortada ugu weyn oo dhaqdhaqaaqa ka socda geeya way ballan qaadeen inay branchal laga furo mar branchaalkaas ayaa rabnaa hadda inaan hirgelino insha Allah wayna hirgelaysaa casho wanaagsan ku rajaynaya doctor waxa kale mugtahay aan ku sheegay oo dheeraad ah shaqaale badan in la qori doono goboladoo dhan shaqaalahaas mugtahay dalka Soomaaliya shaqaale waa in laga shaqaalaysiiyaa ummadii shaqo la'aan baa ku dhacday marka Bros Company-ga waxay mucaahadadaheeda kaliya inay Bros-teeda gadaysho inay shaqaalayso ummadda Soomaaliya thank you isbeddelka nolosha ee magaalada Muqdisho waxa ay keentay in goobo aan hore looga arki jirin dalka laga hirgeliyo Soomaaliya waana mid farxad gelisay shacabka Soomaaliyeed mid ka mid ah ragga maamulka halkani haya ayaa waxa uu ii sheegay inay ku rajaweyn yihiin in magaalooyinka Soomaaliya ay ka furaan xaruntan samaysa brostada Cabduqaadir Geele Cabdullaahi Geele marka waxa faahfaahin iga siisaa halkan iyo qaabka aad u shaqaysaan iyo qaabka dadka idigu yimaadaan waxdi kaga adeeg ما شاء الله معنا waxay u shaqeysaa qaab oo casri ah waxaan macna u shaqeynaa casriga macna oo caalamka hadin ka hadla barastada dad badan waxay u yaqaaniin qaar kamid ah Albeek qaar waxay u yaqaaniin KFC anagana hadda waxaan lahaa lama xamar barasta Express ما شاء الله معنا markan wadankan aragnay in baahi weyn ka jirto oo loo baahan yahay waa dadaalni waa keenni ما شاء الله dadkeena aad ay u cajiibisi hadii loo sicirka hadii loo quality hadii loo dhadhanka nooc walba ما شاء الله macna dadkeena macna mar walbana macna waa noo mahad celiyaan
marka dadka sidee u iibsadaan habeenkii dadka sidee u yimaadaan ma habeenkii kaliya miyaad shaqaysaan mise maalintiin waa shaqaysaan والله معنا ماشي waxaan furnaa معنا kooda duhurnimo ama 7 saac duhurnimo ilaa haweenkii 4 saac ilaa 5 saac معنا dad ayaa saa u socda dadkii maba kala go'an safay ku jiraan number loo gooyna marka jaamkeedna معنا jaam aan caadi ahayn waay sida aad u jeedid hadda see loo iibiyaa marka baroostada والله براسته waxa loo iibiyaa معنا sicir oo معنا oo aad u jaban waaye qayb $3 waaye waxay ka mid tahay laba jab oo digaag ah iyo chipsigeeda ketchupkeeda tuunteeda rootigeeda $3 waaye qaybna waxay ka mid tahay 4 jab oo digaag ah waaye ketchupkeeda chipsigeeda tuunteeda kulli rootigeeda $6 waaye menugeeda waa kan معنا saa oo jeedid ما شاء الله cabitaanka iga waran asagan cabitaanka ما شاء الله waa tiro badan yahay qaar waxa jira macna oo anaga oo wadani oo anaga shiidna jira iyo qaar waxa jira macaashita ujeedada meesha ku jirto nooc walba dad qof walba wixii cajibiyo waa diyaar oo nahay wax marka dadkan chibiska iyo dadka marka qaabka ama baroosada dadka idinka iibsanaya macaamiisha wax dhibaatooyin aad kala kulantaan ma jiraan oo markaad eegto qaabkii wax u gadanayaan lacagta la bixinayo kaarka la qaadanayo inta waa jira laakiin hadda ما شاء الله waa la qabsadeen waxa jira Soomaali horta ma u baranin in meesha macnaha marka ay imaadaan oo number loo gooyo lacagta ay bixiyaan ma u baranin laakiin hadda macnaha ما شاء الله waa barteen nidaamka oo gadna wax waaye meesha counterkaad aadaysaa lacagtaad dhiibaysaa lambaraa lagu siinaa lambarkaagaad sugay ka bacdi waad qaadanaysaa qaar ka mid ah dib allan kulana jira oo macnaha oo nidaamka fahamsanay laakiin badi majority way fahmayaan nidaamka ugu dambeyntii marka sidee idinku suura gashay maxaa idinku kalifay inaad baroosto xilligan aad ka hirgelisaan magaalada muqdisho والله waxaan oo kala fi marka aragnay maadaama ma degan ganacsato badan wadankan ka jiraan waan u mahad celiyeenaa oo ganacsato badan la imaadeen oo wax badan fureen suubiyeen anaga taas ayaan dhiirigelisay inaan ku dhiirano inaan baroostada aan furno wadanka aan keenno gobolada inaad ka hirgelisaan garow oo kale hargeysa oo kale boosaaso oo kale kismaayo baydhabo beledweyne ma ku rajaweyntiin ما شاء الله هذا ورجونا ملك السو أف صومال لو هذا إن جينا نجعلنا ميل والله أف صومال لو هذا سيد قبل هذا يوم ميلها كل أف صومال لو هذا لبه إن جينا نجعل أي قد حنك عسنا إن نسودويه إن شاء الله سيد هذا مقدش إنه نسودويه guud ahaan daawadayaal barnaamijka muuqaalka bulshada toddobaadkan intaasi ayaana ku soo gebagabeynayaa waxaana barnaamijka idila socodsiinayay anigoo salmaan jamaal siciid ah dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa qaabeynayay cabdirasaaq maxamuud jaamac maqosle intaan barnaamij kala mid ah ku kulmayno waa salmaan iyo bahda muuqaalka bulshada oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabadino